حسبي كم معارض كي وداني أيام مناسبة سردوينا هول كم هوران وقوق أبتي تاجريال ترى بدن أو كسو بيري حسبي قاسي تاجريال شنو بدنا دلني يرى أيام مناسبة دودي سردوين توا واحد مسير سرا لوسو أجاسمي وحكس وقيب جلي مسؤولين تمام الكجوب الكي حسبي كوداني كرب يضا دلني يرى دي هوين كي حسبي قاسي وقال يا تاجريال ترى بدن أو حسبي قاسي كسو بيري وقورينا وحال قاسي كاد لي قدومي أقرب كدلني يرى دجوب الكسنة جي حسبي كوداني محمد فرماتشو دلني يرى كسو بيرتي حسبي waxay ka kooban yihiin sagaashan iyo ciyaartoyga aragtana hortiina fadhiya aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan qalbi furan wax iyaguna halkaas ka hadlay qaar kamid ah dhalinyaradii tirada badnayd ee xisbigaasi ku soo biirtay dhalinyaradan ma aha oo kaliya dhalinta halkan fadhida waa dhalin mug weyn oo dhamaan ku nool gobolkan Sanaag muddo badan markaan rugrugnay dhalinyaradan halkan soo fadhida waxay go'aansadeen in ay si mugle oo isku maskax ah oo hal idea ka timi ay ugu biiraan xisbiga wadani xisbiga wadani waxa aynu kala ayno oran karnaa waxyaabo badan oo ay dawladdeenu maanta dawladda xilka haysa ay ka gaabisay ayuu qabtay ba laga yaababa xalay oo ugu dambeeyay wax qabadkii ugu weynaa dawaa wada arkayseen oo indhihiina magaranaysaa idin macalin aha maanta yani kaliya naga noqon media seen uga dhex muuqanaa nidaana xisbiga wadani weyn ku soo beernay laakiin kaliya taan ahaano dad maanta hadafka lixda bilood soo socday in lix bilood oo kalena sii socdo halkaana aan kaga tagin shacabkiisa walbahaarka iyo weerarku laga soo dabeed uu maraya waa uu wado maanta dawladdan ka warhay oo ololay wadataa waday waafiya weeye ilaahow ku wanaaji madaxbu u qalmaayay sidoo kalena waxa halkaasii hadalkay isaga kala dambeeyay isla markaasina dhalinyaradan ku soo dhaweeyay xisbiga wadani xubno ka tirsan mas'uuliyiinta xisbigaasi dhammaan degmooyinka bariga Sanaag iyo waliba degmada Caari Gaabo sanay anaga iyo taageerayaasheedu inaannu ka mid noqono xisbiga wadani waxaan leeyahay nin kasta oo xisbiga soo galay hadda soo galay mid haraan soo galay ba halkiisa midkiiba 10 qof ha ka soo wici geliyo ha keeno xisbiga kaambeegiisa ha la hakeeyo xisbiga wadani inuu eegan u yahay abaaraha dhacay inuu u baadi doonto dadka mucaawina u doono wuxuu isagu kari karana siiyo kuwii hore u joogay iyo ka hadda jooga dhammaan xisbiga saacadda laga bilaabo waa loo siman yahay mid hore u joogayna shaqo maxay ahayd sayidin kamale dhalinyarada ceer gaabo boqolkiiba sagaashan waxay danaynayaan xisbiga wadani waxay u danaynayaan masiirkoodiiba waxay ka dhaxarkeen xisbiga wadani dhalinyaro kale ayaa soo socota waa isdaba joog sidaas ay ku bishaareen sanana qabsan doontaan xisbiga wadani dhalinyarada joogta kaambeey baa jira inaguna kaambeeganu weyno hoosanaya kaambeega abaaraha ayaanu ka qayb qaadanaynaa ku habsatay waa ogtihiin iyo abaaraha jira maanta qaarna waxay hoggaankii xisbiga wuxuu u baxay siduu badbaadin lahaa dadkeenna xisbigan wuxuu yaqaanaa sida beesha caalamka loola hadlo isla markiiba jawaab degdeg ayaa la siiyey wadani taageeradiisu jamhuuriyadda Soomaaliland gobollada oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Sanaag inaynu gacanta ku hayno waxaan markhaanti iiga ah dhalinyarada mugga iyo miisaan soo dhawaada baa u leenahay dhalinyarada gobolka Sanaag ma cadkii martida ay noqotayo cadkii reer kare ka yimi martidan aan soo gaarin miyaa dhalinyaro waa idin soo dhaweynaynaa soo dhawaada boqolkiiba boqol waxaanu idinla garab taagnaanaynaa hiil iyo hooba gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daadi soo biirayaasha ku soo biiray xisbiga wadani ee dhalinyarada quruxda badana waxaanu idin ku soo dhaweynaynaa waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo xusbi furan iyo xusbigii dhallinyarada ee wadani cercer gaaban waxaan leeyahay guushu gacantiinay ku jirtaa maamulka ayaa ugu wacan gobolka oo aan wax badan oo juhdiya gelin dhallinyarada gobolka Sanaag wasiir wasiirada ka mid ah wuxuu yidhi haddii aanu cabdiraxmaan ahayn ra'iisul baarlamaan waanu xidhi lahayn war ma ninka ummadda u qayliya ee wax u doona ee dadka baqtiyaya u taga ee wax u doona la xidhaya cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo